waxaan ahay macaaniyo garaadh meel kuwaodyaladacartom marab dhashaa ood musta dhabaqe gacantad midigteediiyo biduxdu wa laba matado mid waa masoryo maadiis midina waa midyo xirayo muryo dabaq woa gabayadiisa abwaanka waxaan fulayaa gabayga uu qiimaha badan oe ugu heerka sarreeya ee uu naftiisa ku safeeyey mana jira ilaa hadda wax yar baa jiraa walada in si dhaba naftiisa wax uga sheegay oo runta uga sheegay qaybtii ku toosnaa iyo qeybtku lexsanaaba uu ku sheegay abwanku waxaan kusoo gebagabeeye iwalobmdaaladeedii iskasoo maadoona marka abwanku aad u qiimo badan abwaanadii ugu horeeyey ahaa qarnigii tgy oqolki sanaood tagey abwandi iliggumaysigilig oi iyo ti kiysagaaandoshadiiba ka qaybgalay buqahaa intabay halganka ka qayb galay marka waxaan leeyahay oo dadka ugu baaqayaa in abwaanka laga soo qayb galo xafad bandhiga buuggiisa in aad looqato buuggiisii oo gebadiisi la weeleeyo laguna dhaqmo dhanka kaftanka iyo khalganka iyo hankasifaynta nafta mar walbana gebagiisa abwank wuxukusoo goyin jiray kodhamarkusheekeeyo

waa kii gabayga ku sheegay isma doonin gaalkandirayo daarta kii galey duamidabka soomaali baadugulka mooda barse lagumareeywaadilkikawaa leeyahay abwaanku nooc kastaba u qaatay markii dalka la soo galayna abwaanku oo yo sagaaangabaghriyo in dagaal dhammaadaa ninkii doqoni mooda kaana uu kaaseedhaday markii u dambysa somalilagatscodddaaleawandhinac walba kasoo halgmay wuxuu mudan yahay in dhammaan reer somaliland ay buggiisa bandhiga buggiisa ka soo qaybgalaan inaan la qabyaaladayn inaan la gobolayn inaan hi cid gaara lagu sheegin awaan qaran buu ahaa